السلام عليكم شكرا لما انتو حيكو سابسان تاي بقرطو يدن ايا وحي كومنايد اسلان حكوميسي يأفر قبضوض او اي داشي افر تا قبضوض اي داشي وحي هاي من مروال باكو عدسة ان اي وحبرتان وحوال باكو صهور بحانا ان اي قون وحلا هادان اي ادو جعلت وحي ناي هاي مد اي يدو مروال باو وغاتكتو قبضوين ارنكي كترادو قبضا هاسلا صاحيب يقو نحي هايين صاحيبو انا جيرتي gabad ahayd iyaduna saaxirad oo islaantan mar walba u faaleen jirtay oo islaantu mar walba hadalkeega ay qaadan jirtay islaantuna waxay ahayd mid markay islaantan ag joogto wax walba fiican u muujiso ku tiraahdo wax walba way hagaagayaan gabdhahana aniga ayaa bari doona sida isku walaalaysanayaan islaantuna aad ay ugu kalsoonayd boqoradii mar walba way soo dhaweyn jirtay laakiin qolkeega markay tagto waxay oran jirtay iyadu caruur bay leedahay waxay haysataa boqorada oo dhan aniguna saaxirad ayay iga dhigtay dhigeega waxa jiray gabadha aad u jeclaa saddex kamida inayna waxba barano ciyaaraan gabadhu waxay ahayd mid kamida mid markaba iskuulkeega tagta iyadoo aroorta horaba kala haysa laakiin gabadha kale hooyadeedu waxay ugu yimid jirtay iyagoo habeenkii soo jeeda oo ciyaaraya markaasay koorin jirtay iskuulka ayay ka habsaamaysiina saaxda markaasay ku tiri hooyo ma habsaamayno ee orod adigu iska soo aanaga ayaa aroorta ka ikarayne Land waxay aad ugu guuxmaan jirtay markay aragto iyagoo aroortii aan tagin oo gabadha kale ay tagtay oo xil dambana soo tooso ciyaarkan wada markaasay koorin jirtay hooyo hablaaye casharkay dhigato yakan dhigana way kala dugan yahay anaga waa la iska maqnaan karaa islaantuna aad bay uga cadhoon jirtay gabdhahaas iyaguna waxa ay nici jireen walaashooda mar walba looga sheekeynayo erugleeyada ayaa indhaanta iyada ayaa inka fariisan markaasay oran jireen talo maxay nagu dhaamtay inaga fariisan tahay ma meesha yar tagayso ee hore u kara hayso walaashoodna waa ay necbaayeen walaashoodu waxay ahayd markay iskuulka timaado hooyadeed waa ay ku farxi jirtay waxay ku oran jirtay kayda ayunbaa wax dhigta gabdhaha kale waa ay iskuulka waa ay necbaayeen ammaanta markay arkaan aad iyo aad bay isku cuni jireen gabadhuna iyadu hooyadeed waa ay jecleed waxay ku oran jirtay hooyo iskuulku si fiican ayaa maanta wax la noogu soo dhigay gabadhu ma ahayn gabar jiifsata hadhowtoodana ciyaar ayay bilaabi jirtay yoyna waxyaaba cusub ay barato jirkeegana waa ay dhisi jirtay ahayd markii iskuulka kasoo noqotay dhammaysata casharkeega mid bilowda inay barato sida wax loo ugaadhsado sida waxyaaba fara badan loo sameeyo oo dad fara badan ayay dhex joogtay wax baranaysay gabdhuhu markay aragto hooyadood iyadoo hurdo waxay ku oran jirtay walaashiina waxay ku maqan tahay inay wax soo barato idinkuna halkiin baa jiiftiin ood hurudiin walbala waa maxay waxaanay macnihiinu tahay markaasay ku oran jireen hooyo walaalo kale buu istaalinaysa anaguna ma rabno in aan istaalino iyadu waxay rabtaa inay mar walba ay wax walba ka keento wax fiican anaguna waxaan rabnaa inaan iska raaxaysano waanan kala dugannahay markaasay ku tiri ma sidan ayaad qasri ku maamuli doontiin haddii aad halkan jiiftiin dagaalada marka la galo yaa inka soo saaray markaasay ku yiraahdeen hooyo dagaalay waxaa ka sheekeen ilaahay ina gaarsiiyo wax samaysa imika waa seexanaynaa albaabka nooxid gabadhu markii soo noqotana waxay ahayd gabadh casharkeega dib ugu noqota oo waxyaabahay soo samaynaysoo dhan maantoo dhan ka faa'iidaysata wakhtigeega ilaa xitaa way baratay sida loo dabaasho hooyadeednayada ayay ugu jeclayd hooyadeed xitaayada waxay ka dhigatay gabadha keliya ee sirtayda hooyadeed iyadu haysa ee mar walba wuxuu qasrigu u baahayay iyo wixii ka dhiman oo dhan iyadu maamulaysa hooyadeedna waa ay jecleed oo wax walba iyada ay u dhiiban jirtay laakiin islaantan waxay doonaysay siday islaanta kale uga qaadi lahayd qasriga waxaynay tiri talow sidee baan qasriga uga qaadaa oon gabdhahan ku kala jabiya gabdhihii waxaa soo maray kale oo aada u caytamayo gabadhooda caayayo leh tan ayaa xitaa iskuulkayna geynaysa markaasay tiri waan halay sidan ku kala jabin lahaa islaantana aniga ayaa garanaya sidan dhulka u dhigi lahaa ay waa in halka gabdhahaygu laga maro hadhow toolana iyada ayaa wax walba gacantaada soo gelinaya gabdhahanna ma aha gabdho fikira aroortii dambe markay gaadhay islaantii saaxirad ahayd iyadoo cararaysa ayaa qasrigii ugu tagtay gabadhii gabadhiina waxay weydiisay waxaan ka murugaysiiyey maanta ay madaxa islahayso gabadhii boqoradii ahayd baa ku tiri saddex gabdhoodoon dhalayba rajo male haddii aad aragtid waa ay jiifaan maantoo dhan waxaan ku marmanay siday u tegi lahaayeen iskuulka gabadhii baa ku tiri maxaa loo qaban karaa haddii ay sidaa noqdaan anigana wax laga yaabaa inaanad iyeelin in aan soo tababaro markaasay ku tiri tababar oo sida walaashoodoo kale kasoo dhig adigana waan kugu kalsoonahay oo dad fiican kasoo dhig gabadhahaas
markii soo noqdeen bay ku tiri idhegaysta waxay intimiday gabadh waxaynay rabtaa inay tababarto ee waad u tagisiin oo halkaa ku soo tababarta dhiigo xanaaqsan bay u tagay inay ku raadeen maxaad naga rabtaa inoo tababaraysa markaas iyaduna ku qosashay ku tiri idhegaysta anigu ma rabo inaan intababaro ee waxaan rabaa inaad hooyadiin qayladiina karaysatiin ee waxaad samaysiin qof walooba waxaad jeceshahay meeshaydan ku samey hadhow toolan waxaan ku odhanayaa hooyada waan soo tababaray gabdhihiina qosol ayay u daateen waxay idhaahdeen anaguba sidaa waan rabnaa islaantiina waa ay la saaxiibeen maalintii wixii ka dambeysay islaanta waxay ahayd mid shaqadeeda iska qabsata gabdhuhuna way iska ciyaari jireen waxyaabahay jecel yihiin oo dhanna way sameynayeen islaantii markay dhowr cisho wax u dhigtay ayay islaantii boqoraddii waxay ku tiri ka warama gabdhuhu waxbay iin dhigaysaa markaasay ku yidhi haa hooyo wax fiican bay noo dhigtaa waynadoo tababartaa islaantii waxay ku tiri qof sidaa u fiican waaban doonayay ee maalin walba u taga oo la heshiiyey gabadhana maalin walbana way tegi jireen iyagoo faraxsan beentay hooyadeed ku dhiraanna markay uga sheekeeyeen saaxiiradii aad bay u qosashay saaxiiradii markii dambe waxay ku tiri arin baan inka rabaa inaad ii samaysiin waayo idinkaba waxaad jecelitiidiin oo dhan waan iin sameeyey gabdhihii baa is eega waxay ku yidhaahdeen waxaanu karana hadduu yahay waa aan kuu samaynaynaa ee noo sheeg islaantii baa ku tiri waa wax aad u yar waanaad ii qaban kirtiin laakiin idinku haddaad isku weynaysiin uunbuu weynaanayaa gabdhihii haddana waxay ku yidhaahdeen annaga wax agteeda nagu weynba ma jirto wax nagu qaaliyay ma jirto ciyaarteeda mooyaan ee noo sheeg annaga ayaa kuu qabanaynay waxay ku tiri waxaan rabaa inaad ii soo qabatiin gabadhiina ugu weyn ee hooyadiina ay aada u jeceshahay gabadhii baa ku tiri oo waayo maxaan kugu qabanaynaa maxay kugu samaysay oo aad ka rabtaa markaasay islaantii ku tiri waxba kama rabo ee waxaan rabaa in aad ii keentiin oo idinkale qayladayn ka yaraato oy hooyadiina in nabadgeliso markaasay ku tiri waaba rabay qofiga qaata gabadhaas waayo wayna kadeeday oo hooyay bayna ugu dirtaa dhinkii markii gaadhay gabadhiiyo huruda ayaa waxay bilaabeen inay soo qaadaan ay kiisku soo ridaan islaantii saaxiiradiina waa u keeneen waxay ku yidhaahdeen hoo qaado waatane haddii aad rabtid jarjar oo tuur bahdar rabtidna islaantii waa ay faraxday markii wixii ka dambeysayna dhammaantood waa ay wada xidhxidhay gabadhiina kiiskii ayay ku deysay islaantii markay u timid ee ku tiri heblaaye maxaa kugu dhacayna waxay u sheegtay waxay gabdhiheegu sameeyeen markii dambena islaantii kalena waa ay soo xidhxidhay ee boqorad ahayd markaasay ku tiri waxa ku jabiyey waa gabdhahaaga ayna mari waxayna iskugu geysay qolkay ku talinaysay ayna qolkii soo gaarin ayay gabadhii toosay bacdayna iska furtay gabdhihii kalena waa ay ka furtay hadalkoogii ayay maqlasay markaasay ku yidhahdeen naga raali noqo oo iminka islaanta waxaad ku samayn kartay isku samee markaasay ku tiri anigay daba istaaga aniga ayaa garanaya islaantii soo jiidanaysa islaantii boqorad ahayd ayaa meeshay timiday gabadhii mididay haysatay ayay hooyadeed kaga furtay ku tiri dib u istaag islaantiina sidii ayaa lagu xidhay gabdhihiina waa ay walaaloobeen.